madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dhibaato uu sheegay inay u geysatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana dowladda hadda uu maamulo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland, ayaa sheegay in horumarro kala duwan oo laga sameyn lahaa deegaanada Soomaaliland ay hor istaag ku sameysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ilaa iyo hadda ay xaniban yihiin mashruucyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu horumariyo Soomaaliland. Dhinaca kale, waxa uu fariin u diray hay'adaha kala duwan ee caalamka, gaar ahaana kuwa deeqaha ugu talagalay Soomaaliland, kuwaasi oo uu sheegay in aysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aysan wax u soo marsiin karin. Dhinaca kalena, waxa uu sheegay in dabaaldegga dalka ka soconaya iyo toddobaadka xorriyadda ee looga dabaaldegayo guud ahaanba Soomaaliya uu yahay mid loogu gardaroonayo. Waxaynu ku kala duwanahay innagu Soomaaliya haddaynu nahay marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaado maynaan qaadin. Iyagu ha ugu darata taa maanta joogta xamare waad ogeydeen markii berbera aynu la heshiinay qolada carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka xamaro ogolaada bay lama iman karo. Dowladda imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen ogolaada dalkayga farageliyeenoo goboladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo tageen inay idhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Soomaaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Soomaaliland loogu deeqo inay ka joojiyaan ay ku dacwadaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, wana qabatay dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo asad 4 sanoy dowladda xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya. Banka adduunku uu u qoondeeyey Soomaaliland oo iyagu soo qaadeen oo dhaan annaga u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagaba dhexeeyaan lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ay weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa banka adduunka iyo hay-adaha United Nationska jibcada oga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax banan baanu nahay, ninkana wax nala damcaa eenaka aanu iskaashanayno amana caawinaya toos buu noo siinayaa. Laakiin xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan halkooda haysta inta ayan ka badanba, waayo gobonimadooda kuma doorsanina lacag nalagu gacan maroojin maayo dhaqaalaa la diiday. Si caddaan u sheegaynaa annagaana ka adkaysanayna si aanu hore ugu marayno dalkayaga. Markaan soo koobo, caawa xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyadooda, anuu meel ka dhaca ka weyn iyo gardarre intaa ka badan garan maayo. Cumar Guxur, Bahinta City.